midooga musharaxiinta ayaa sheegay in hal fursad ay siinayaan ra-iisul wasaare Roble si uu wax kaga qabto boobka doorasho ee xooggan ee ka jira gobollada dalka garan magaalooyinka dhuusamareeb iyo baydhabo oo ay ka dhaceen doorashooyinka Soomaaliya kuwaasoo durba laga soo calaamadeeyey qayladhaan xoog leh. Qayladhaanta qaarkood ayaa timid markii si ku talagala kuraasta qaarkood la sheegay in la boobay, kuwana laga hor istaagay dad magac iyo weliba mansab ku leh gudaha Soomaalida dhexdeeda. Golaha wadatashiga qaranka golaha midooda musharaxiinta ayaa shalay kulankii ugu waqtiga dheeraa la qaatay ra-iisul wasaare Roble, kaasoo looga hadlayay cabashada iyo qeyladhaanta xoogga leh ee ka taagan boobka doorasho ee la sheegay inay ka socorayaan magaalooyinka dhuusamareeb iyo baydhabo. Daahir Maxamuud Gille, afhayeenka midooda musharaxiinta, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu ay kala hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan hakinta doorashooyinkaas iyo in wax laga qabto cabashada taagan, isagoo sheegay in ugu dambeyn ra-iisul wasaaruhu ay isla garteen in wax badan laga bedelo arrimahan. Wuxuu sidoo kale afhayeenka midooda musharaxiinta u sheegay inay go'aan ku gaareen in hal fursad la siiyo ra-iisul wasaaraha oo uu la tashto golaha wadatashiga qaranka, kaas oo ay kala hadli doonaan walaaca la xiriira boobka doorashada waxna laga qabto. Daahir Geelle oo sii hadlaya ayaa yiri golaha midooda musharaxiintu waxay sii wadi doonaan kulamadooda iyo wadatashiyada la xiriira wax ka qabashada arrimaha doorashooyinka, sidaana aan lagu fiirsan karin, sida uu yiri Daahir. Ra-iisul wasaaraha dareenkaas markaan la wadaagnay arrinka waa uu soo dhaweeyey, waxa uuna noo sheegay in uu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran, dareenkaas uu gudbin doono doorashooyin si hufan oo hagaagsan siay u dhici lahaayeen. Warna way ka soo saaren, war cadna waa uu ka soo saaray ra-iisul wasaaruhu. Annagu sideenni kale waxaan wadi doonaa kulamadeennii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala gedisan. Waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin, daruurigana u ah inay helaan xaqa waxay u leeyihiin doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaco jawi nabad ah, ay ka dhalato doorasho, ay ka dhalato dowlad lagu helo deganaansho, dadkuna ay wada ogol yihiin. Hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wadajirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegay inaan shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo, doorashooyinka socda kuwa idin anfacaya ma ahan, kuwa dowladnimada lagu helaya ma ahan, kuwa deganaanshaha keenaya ma ahan. Waxaan u taagana sidii sanad ka horba aan ugu taagnayn inaad heshaan doorashooyin daahfuran, xor ah, xalaal ah, ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hayi karo, si silica dhaqaalaha leh, nabadgelyada leh, caafimaadka leh, xiriir xumada dibadda leh looga baxo, oo dalka dadka iyo dadka Soomaaliya ay helaan hoggaan arrinkaasi ka samatabixi karo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qudhiisa la filayay maalmaha soo socda uu cilaamiyo shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay in la sugayo in casuumaad rasmi ah u diro hogaamiyaasha gobollada oo lagu casuumo shir ka dhacaya magaalada Muqdisho, laguna gorfeyn doono cabashada dooda laga keenay baarlamaanka hanaanka ay ku socoto. Qodobada waxaa ka mid ah in wax laga bedelo hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka, iyo in shir isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaranka, iyo in guddiga doorashooyinka ay gutaan waajibaadkooda si waafaqsan habraacyadii loo jeeyay doorashooyinka ayay xukuumaddu xalay sii daysay qoraalkaasi. Marka laga tago xukuumadda, waxaa si muuqata maalmihii dambe soo kordhaya qeyladhaanta la xiriirta boobka doorashada Soomaaliya, iyo weliba musharaxiin badan oo cawanaya kuwaasoo sheegay in si bareera looga hor istaagay u tartamidda kuraasta qaarkood. Meelaha ugu badan ee qeyladhaantu ka taaganta waa magaalooyinka dhuusamareeb iyo baydhabo. Baydhabo, Professor Jawaare ayaa la sheegay in si ku talagala loo diiday inuu u tartamo kursigiisa, iyadoo shalay un kursigiisana la qabtay xilli guddiga xalinta qilaa oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay shaaciyeen in la hakiyay kursigaasi. Midooda musharaxiinta ayaa sheegay in hal fursad ay siinayaan ra-iisul wasaare Roble si uu wax kaga qabto boobka doorasho ee xooggan ee ka jira gobollada dalka garan magaalooyinka dhuusamareeb iyo baydhabo oo ay ka dhaceen doorashooyinka Soomaaliya kuwaasoo durba laga soo calaamadeeyey qeyladhaan xoog leh. Qeyladhaanta qaarkood ayaa timid markii si ku talagala kuraasta qaarkood la sheegay in la boobay, kuwana laga hor istaagay dad magac iyo weliba mansab ku leh gudaha Soomaalida dhexdeeda. Golaha wadatashiga qaranka golaha midooda musharaxiinta ayaa shalay kulankii ugu waqtiga dheeraa la qaatay ra-iisul wasaare Roble, kaasoo looga hadlayay cabashada iyo qeyladhaanta xoogga leh ee ka taagan boobka doorasho ee la sheegay inay ka socorayaan magaalooyinka dhuusamareeb iyo baydhabo. Daahir Maxamuud Gille,
هذين كمذيق مشرحين تاه يا شيء جاي إن رئيس الوزراء كلاه لين عري ما دوره وقصة عفسن هكنت الدور شوي إن كاس إيه وحلاقة قبته عبشدة تاجرنا صق وشيء جاي إن وجودن بين رئيس الوزراء سلقرتن إن واحد بدل لجبد ولا عري مهن وحوصله كلاه فين كمذيق مشرحين تو شيء جاي إن جوان كجارين إن هل فرصة للصير رئيس الوزراء أو لا تشتغلها ولا تشتغل قرن كاه كاس أي كلاه لدونان ولا عه لحري رباب كدور شدة واحد لقى قبتهم داهر جيلا وسيه اللي يايري قلها ميدوغا مشارحين تو وحايسي ودي دونان كل مدو دا اي ودا تشيدا اللحري دا وحكا قبشادا عرمها دورو شوين كا سيدانا اللقو فير سكرين سيدا ويري داهر رئيس الوزارة هدرين كاس مالكان لغو داقني احرين كوا اوسود اوهي وحا اونا نوشيغي ان اوسيو يري دونو قلها ودا تشيغ قران درين كاس اوغد بين دونو دورو شوين سهوفان وحقاكسن سيو دعو لهايين ورنا way ka soo saaray war aan oo ka soo saaray wasaaruhu anagu sideen kale waxaan wadi doonaa kulamadeenii aan la shireynay dhaxdeena iyo bulshada Soomaalida qaybaha kale gudisan waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaq u leeyihiin daruurigana waa inay helaan xaq waxa ay u leeyihiin doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaca jawi nabad ah ay ka dhalato doorasho ay ka dhalato dawlad lagu helo deganaasho dadkuna ay wada ogol yihiin hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wada jirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo doorashooyinka socda ku idin anfacay ma ahan ku dowladnimada lagu helay ma ahan ku deganaanshaha keenay ma ahan waxaan u taaganahay si sanad ka horba aan ugu taagneyn inaad heshaan doorashooyin daahfuran xor ah xalaal ah ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hay karo si silica dhaqaalaha leh nabadgelyada leh caafimaad kale xir xumada dibadda leh looga baxo oo dalka dadka iyo dadka Soomaali ay helaan hoggaan arrinkaasi ka samato bixi karo dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qudhiisa la filayeen maalmaha soo socda uu cilaamiyo shirka golaha wada tashiga qaranka kaas oo la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay in la sugayo in casuumad rasmi ah u diro hoggaamiyasha gobolada oo lagu casuumo shirka dhacaya magaalada Muqdisho laguna gorfeyn doono cabashada dooda laga keenay baarlamaanka hanaanka ay ku socoto qodobada waxaa ka mid ah in wax laga bedelo hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka iyo in shir isugu yimaado golaha wada tashiga qaranka iyo in gudiga doorashooyinka ay gutaan waajibaadkooda si waafaqsan habraacyadii loo jeeyay doorashooyinka ayay xukuumadu xalay sii deysay qoraalkaasi marka laga tago xukuumadda waxaa si muuqata maalmihii dambe soo kordhay qeyladaanta la xiriirta boobka doorashada Soomaaliya iyo waliba musharrixiin badan oo cawanaya kuwaas oo sheegay in si bareer ah looga hor istaagay u tartamida kuraasta qaarkood meelaha ugu badan ee qeyladaantu ka taaganta waa magaalooyinka dhuuso maraabi baydhabo professor jawaar ayaa la sheegay in si ku talagala loo diiday inuu u tartamo kursigiisa iyadoo sharay un kursigiisa la qabtay xilli gudiga xallinta qilaa oo gudiga doorashooyinka heer federaal la ishaaciyeen ilaa kii kursigaasi